شعبكو وإندها إيا هانتيدا قرنكا سوماليين ودفاعوذو يهي واجب بوحا أو صارن أديقياش غرنكا وانا سيدا تلسك عيدن كحوغ دالكا سوماليين وأساسي هوغانكا إسكو حيركا شعبكا عيدن كحوغ دالكا السيميك هوغانكا سوكا جوابيا باهيها يقبان شعبكا يحريركا إلي يلانا يان عيدن كحوغ دالكا يكو هولان بدبادين تا شعبكا إيا باعسيقا عرقاقعيسادا وغانكا او قدن ايه واجباتك كسارن بدقبك شعبك ايه بلاويتا او برهولا سينيو سراكيش ايه سراكي الحيجينة دي عيدن كحوق دالك ايه كاترسن قيبها عيدنك سيدا قيبتا كوي لاتناد قيبتا تضوي لاتناد قيبتا افرتني سدحاد ايه قيبتا لحيوناد او اه قيبها كهولقلا جهوينك او كسعدو دقال كاركا كحسادا سي لوغا فوقادو ديباتوينك غاريا شعبك مركا لو قدو جلو هولقلا دا سفينتا ايه sidoo kale saraakiisha ee saraakiil xigeenada ka tirsan qaybaha ciidanka xooga dalka ayaa tababaradaas lagu baray sidii faham guud uga qaadan lahaayeen waajibaadyada isku lamaanay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo ah badbaadinta shacabka waqtiyada ay socdaan howlgalada lagu xoreynayo deegaanada ay ku dhumaaleystaan qawaarishta shacabkana ku dhibaateeyaan hoggaanka isku xirka shacabka ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee SIMIC ayaa sidoo kale tababar u qabtay qaar ka mid ah ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaan macuusleyda kuna sugan gobolada shabeelada dhexe Hiiraan iyo Mudug kuwaas oo qayb ka ah howlgalada ciidanka xooga dalka iyadoo la barayo sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka wali ku hoos jira hooska argagixisada iyo sidii ay uga fogaan lahaayeen wax kasta ee keeni kara isku dhac qabiilaysan taasoo naafin ku ah hawsha xariirta ah oo ay qaybta ka yihiin taasi ah dhameystirka sharwadayaasha arxanka daran isku xirka shacabka ee ciidanka ayaa ah ahayna baahida ugu weyn ee qabeen ciidanka xooga dalka iyo shacabka waxaana deegaanada laga saaray qawaarishta ee hoggaanka isku xirka shacabka ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee SIMIC shaqooyinka ka qabtay hadda ka jira isbeddel nololeed ee ka duwan sidii hore waxaana shacabku heleen qayb ka mid ah baahiyihii ay qabeen hoggaanka isku xirka shacabka ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee SIMIC ayaa wada dadaalo dheeraad ah oo ku aadan isku xirka shacabka ee ciidanka iyo sidii looga feejignaan lahaa dhibaatooyinka gaari kara shacabka ku dhaqan deegaanada laga saaray qawaarista arxanka dan taasoo ah ruuxinta kaalintii loo aasaasay hoggaanka